السلام عليكم ورحمة الله وبركاته والله قاليga kusoo dhawaada lecturedeena taxanaha ah maadada advanced contact lens hadii ila maanta waxaa ka hadli doonaa therapeutic contact lens cosmetic aan ka soo hadalnay complication ka soo hadalnay hadana waxaan ka hadlaynaa therapeutic daawo ahaan marka la also waxaa kaloo loo yaqaana bandage ayaa loo yaqaana therapeutic contact lens divine lens used loo isticmaalo to treatment inaan isticmaalno ocular discomfort or support inaan ku sameyno la cornea inaan support ku sameyno during inta lagu guda jiro healing after the surgery qalin kadib ayaa isticmaalana therapeutic when the cornea being treatment markay ahaato cornea treatment underlying disease state or protects the cornea from the environmental mechanical interaction with the lids in the mechanical and environmental interaction in ahaad with the lid indications marka laga hadlayo therapeutic indication corneal protection cornea waa inay ahaato protection waxyaaba ugu muhiimsan waa therapeutic waa inay protection u ahaataa corneada iyo lidka baalka isha iyo eyelidka iyo corneada inay protection u ahaataa tusaalaan intropianka bukaanada ah eyelidkiisa gudaha isha gala timaha isha oo maanta dhan dhaawac gaarsiino erosion sameynaa muhiim ah soo kale tracheasis bukaanada qaba miss eyelasheska inay noqdaan tracheasiska soo kale tersal scar bukaanada qaar tersal scar recurrent corneal erosion ina soo laabato corneal erosion recurrent protection hand corneal protection loo sameeyo muhiim waa in therapeutic marka laga hadlayo sidoo kale cornea pain relief ahaan loo isticmaalaa ayaa loo isticmaalaa oo cases iyo qaar badan oo corneal cataract surgery loo sameeyo after cataract surgery waxaa loo sameeyaa bullous keratopathy epithelium erosion iyo aberration sidoo kale elementary keratitis post keratoplasty waa waxyaaba ugu badan ee isticmaal waa barriers during the hyaline epithelium defect include isku jiraan chronic epithelium defect sidoo kale corneal ulcer sidoo kale neobratic ama neoparalytic keratitis iyo chemical burns. Let's come to the post-surgical conditions post-refractive error sidoo kale laminar gravities sidoo kale cornea blebis structural stabilized big part of the lens big back lens fitting where the cornea is too irregular from the RGB lens. Let's come to the therapeutic contact lens categories. afar categories saddex categories inta badan loo kala qaadaa categories kooda waxa loo yaqaanaa inuu ahaado healing and protection waa inuu ahaado healing and protection these lenses act waxay sameynayaan physical barriers of the corneal operation or post surgical recovery waa inay sameeyaan corneal operation ama post surgical recovery. Medication delivery the role of the lens is a slow releasing drug directly of the eye. Chronic condition management how they provide relief from the condition tusaale haday noqoto bullous keratopathy soo kale persistent epithelium defect waa waxyaaba ugu badan ee noqonayo chronic conditions ka. Hadda kaga mahad celinaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.